بسم الله الرحمن الرحيم. مركا ديكتو ددك نولاشا سامينتو كله اما ها هادان كوي هوري اي دوني دا سومري مسلم يقال اما ها هادان كوي مانت نول مسلم كو دي يقال كو دبو حد اغانيسا سيدي براين تريسي ولها بوغيين حلقة دي هوري كسو قادر نبرامش كي فكرة دي بوغ وحيابا تريت وحيابا اي مركا نولاشو دا ودا ايكتو parents ku soo baxayad sleedahay allee leh dhamaantood way sameen jireen waxayna laga yaabaa inay sabab u ahayd horumarkan faraha badan ay sameeyeen ee saameeyeen in nolosha ku yeesheen muqaalkan waxaan jeclahayna idin kula soo wada idin kula wadaago en ilaahay shan caado oo runtii aad sleedahay marka aad eegto taariikhda cudumada dunida soo martay iyo kuwa maanta noolba aad sleedahay way wadaageen aadada ugu horeysa ee dadka marka taariikhdooda aad eegto ay ka wada midaysnaayeen ama in badan oo kamidaba ay lahaayeen waxa weeye inay waqti hore ka jireen runtii marka aad eegto waqtiga hore qofka inuu kaco sira badan baa ku jira waa xilliga ugu wanaagsan ee qofku maskaxdiisa ay degan tahay sidoo kale deegaanka uu ku nool yahay oo dhan baa degan oo dadku way ka hurdaan waxa intaas ii dheer guriga uu degan yahay haduu reer yahay iyo haduu cidla degan yahayba weli lagama soo kicin oo dadku xilliga hurdaday macaysanayaan markaad eegto dadka cudamada ahaa weliba kuwii muslimiinta markaad sii eegto salaada subax markay tukadaan ma ahayn dad hurdada hurdo ku laabta waxay ahaayeen dad ka faa'iidaysta hawada degan iyo maskaxdooda xasiloon iyo guriga ay joogaan oo xasiloon fursadda ay isla wada heleen ee dahabiga ah waxay ahaayeen dadka faa'iidaysta arrinta labaad ay wadaageen dadka wadamada marka taariikhdooda eegto ee caadada u ahayd caada maalmeedka u ahayd waxaweye waxbay akhriyi jireen subaxii markay soo kacaan waqtiga dahabiga ah waxay uga faa'iidaysan jireen inay wax akhriyaan maanta markaad eegto CEO-yada kambaniyada ugu waaweyn Maraykan iyo Yurub average ama celcelis ahaan qofka kambaniga madaxda ka wuxuu akhriyaa 54 buug weliba 54 buug ma aha buug mawaadiic kala duwan ka hadlaysa ee waxa weeye waxay wax ka akhriyaan wixii ku saabsan fieldigooda maxaad u malaynaysaa inay mawaadiicda kalena wax ka akhriyaan marka runtii aad bay muhiim u tahay oo qof walba aad eegto culimada islaamka dunida soo maray kuwa maanta nool galbeedka marka aad eegto dadka horumarka nolosha ka sameeyay saameynta ku leh kulli waxaad ogaanaysaa inay wax akhriyaan weliba xilliga ay wax akhriyaanna waxa weeye waa waqtiga dahabiga ah qofku marka uu salaada subax usoo kaco halkan afarta iyo barkay inta badan kacaan dadka CEO-yada ah xilliga marka waa fursad dahabiya oo qofku wax ku akhriyi karayo weliba mawduuca aad ku guda jirto iyo fiildiga aad ku guda jirto inaad wax ka akhriso ama wax positive inaad akhriso qur-aan inaad akhriso axaadiis inaad akhriso iyo mawaadiic kala duwan runtii waa waqti laakiin looga faa'iidaysan karayo maxay inuu qofku wax akhriyo waana caado ay leeyihiin dadka saameynta nolosha ku leh arrinta saddexaad waxa weeye waxay caado u leeyihiin inay maalintooda qorsheeyaan runtii arrinta aad bay muhiim u tahay qofku markuu subaxii soo kaco bog cusub oo noloshiisa ayaa u furan qoraxda usoo baxday waxay leedahay iga faa'iidayso maalinta waagaa u baryay wuxuu leeyahay iga faa'iidayso dadna waxay isku dayaan inay maalinka aanay qorshe la'aan ku gelin laakiin waxay isku dayaan in ay noloshooda qorsheeyaan oo maalinkooda ay garanayaan waxa ay doonayaan maalinka inay kala hadhaan 12 saac ee maalinta ah waxa ay doonayaan inay kala hadhaan oo u adeegaya hadafkooda guud ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan arrinta afraad ay in badan oo kamid a cudamadu ay ka midaysan yihiin ay wada leeyihin waxa weeye oo caado u ah inaanay keliya ku ekaan inay maalintooda qorsho u sameeyaan ama ay maalintooda sii qorsheeyaan laakiin waxay sameeyaan 10 waxaa laga yaabo maanta inuu isyidhaahdo qabso ee uu subaxaa qorsheeyo inuu misna ka sii doorto 2 arrimood ee ugu muhiimsan ee sidii buugga 80-20 principle aynu ku tilmaameynay siinaya natiijo 180 labada arrimood labada wax ee haddii maalinka uu qabto
uga marmi karayo sideed kale ee waxa uu qoran hadii in hadaan u qaban uga marmi karayo aan dan si kale u idaado labada wax ay siinayo 188 natiijada uu doonayo inuu qabto maalinka ma hadad multitasking sameeyo oo marba wax ku booda ma hadad cid walba meel uga yeedha iska raaca ama wali maanta wax aad u badan runtii markaad Facebook fiiriso waxba lagugu soo taagareynaya marba mawduuc aad xiiseynaysa waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu qofkii ku yaqaanay marka uu arko mawduuca uu daawado inuu kugu soo taagareeyo maalinka waxa laga yaabaa 20 jeer in lagu jeediyo oo marba wax lagugu soo marka dunidii oo dhan baa waxay isku dayaysaa in ay attention keena iyo focus keena ay kala qaadato oo cid walba way ku yeeraysaa si ay attentionkaagii u qaybsato marka priority-ga aad buu muhiim u tahay inaad prioritize gareysid noloshaada oo maalinka aad tiraadid anigu labada wax haddii aan maanta qabto waxa weeye maalinka wixii ay kale igala tagtaba waa u qabaa arrintaa way wadaagaan arrinta shanaad aan ku soo gabagabeynayo waxa weeye ay cudumada ka wada midaysan yihiin marka taariikhdooda akhrisid inay sameeyaan reflection dib u eegis inay sameeyaan oo maalinka soo dhaafta inay dib u eegaan maxaa u qabsoomay waxaa u qabsoomay maxaa sababay inay u qabsoomaan maxaan u qabsoomin waxaa u qabsoomi waayay maxaa sababay inay u qabsoomi waayaan maalinka maanta ah ee soo dhaaftay wax ma kala hareen cid miyay maageen cibaadaadkiisu siduu ahaa ma cid baa hadal xun ka gaadhay maxaa dembiyo u galay oo ilaahi subxaanahu watacaala caragelinaya arrimaha adduunya arrimo aakhiraba labadaba qofku waxaa haboon inuu dib reflection uu sameeyo oo dib isu qiimeeyo oo dib isu xisaabiyo si uu biri u bilaabo maalin cusub runtii aada bay muhiim u tahay qofku inuu 20 daqiiqo 30 daqiiqo intaanu seexan ka hor inuu intuu fadhiisto uu isqiimeeyo casharo badan baa kuu soo baxaya sidii uu lahaa yamyam ilaah u naxariiste aroor kasta waa baryaba waxa ku agmara duruus haddii aanad sii akhriyin baraad imtixaaman tahay marka xilligaa waxay kuu noqonaysaa xilli aad dib u qiimeyso wixii maanta kuu qabsoomay iyo waxaanan kuu qabsoomin iyo gafafkii kaa dhacay iyo wixii wanaagsanaa aad samaysay halkaasi ay ugu hadho wixii aad ka baratayna aad maalinka dambe biriya ee waawo kuu beri doono inaad ku dhaqangeliso inaasan kusoo koobaya muuqaalkeena maanta inta ka horeysa inta aan hawada dib dambe iyo barnaamij kale ugu kulmi doono waxaan idin rajeynayaa khayr fara badan waxaan rajeynayaa inuu naad ka faa'iideen barnaamijkan maanta haddii aad jeclaysatayna waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagto asxaabta kale sidoo kale inaad subscribe garayso channelkan si aad barnaamijyo soo socotana aad ula socoto aad baa idin salaamayaa.